taliyaha cusub ee loosoo magacaabay qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka ee deegaanada jubbooyinka iyo gedo jenaraal cali maxamed maxamuud bogmadow iyo saraakiil la socday oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka islamarkaana uu qayb ka ahaa taliyaha guutada tobnaad gaashaanla sare maxamed cadow cali sanka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradda degmada garbahaare ee xarunta gobolka gedo. Waxa uuna taliyaha warbixin kooban ka bixiyey safarkiisa iyo ujeedka uu u yimid degmada garbahaare ee xarunta gobolka gedo. Saraakiil ka socota taliska guud oo kormeer u socota iyo anigoo ah taliyaha qaybta 43aad ee cusub, aad baan u faraxsanahay inaan garbahaare imaado. Garbahaare iyo Kismaayo waa walaal wey. Ciidanka Kismaayo jooga iyo ka garbahaare jooga waa walaalo. Ninkii kala qoqobaya isaga u taallaa. Anigu haddaan ahay taliyaha qaybta 43aad. Tan waa magaaladaydii, tanna waa magaaladaydii. Ciidanku waa ciidankaygii, ciidankaasina waa ciidankaygii. Waxaan ka xumahay inaan in badan loo iman kormeer. Laakiin waa muhiim in la isu yimaado oo isbarto oo tababar iyo howlgalba la wada galo oo siminaar la galo. Waxaa kaloo ii farxada saarka waxaanu tagnay Kismaayo boorbararkii aanu ka tegay Ismaali. Anigoo ujeedadu ahayd inaan la wareego xilka qaybta 43aad nasiib darro dhacdo xun baa dhacday oo qaranka u tilmaanayn oo soomaalinimada aan shuqul kulahayn oon ciidannimada shuqul kulahayn. Kismaayo inaanu dayaaradii ka soo degno waa naloo diiday. Ugu yaraan 15-20 askari ayaa soo koray dayaaradda. Annana sarsarkaar baan ahayn. Ma ogi dhib aanu geysanay. Saraakiishani kormeer bay u socdeen, xog ururin bay rabeen, waxbay soo kordhinayeen. Anigu xil baan rabay inaan la wareego. Dambi aan galay hadduu jiro maamulka Jubbaland baa sheegay. Laakiin dhacdadii saaka ka dhacday Kismaayo ma quruxsanayn. Waxaase iga mareeraysa aan ku faraxsanahay. Garbahaare in lagu soo dhaweeyey oo aan dayaaradda ka soo degin la odhan. Aad baad u mahadsantihiin. Warsame Xaaji Faarax.